بسم الله الرحمن الرحيم وعن قصة قبل كمان إن chapter كان فلانقين تاني فلانقين إن حلو يقانو invest in activities كه وحلو يقانو internship الأسد كم internship الأسد كم حونا قنية مركو راه إن إني أدخل استأجنا accounting وهالشيء مركي إنه كان نقاب كل واحد حسابين أي معرضة هاي عن فلانقين كرنا internship الأسد كم حويان وهنتدا على الحين أستان تلات إن لتعبين كرنا مركو لجر يبغى فين أشياء الأسد كم وعي marka intangible asset ka marka la doonayo xisaabkooda qaabka loo xisaabinayo wax lagu xisaabiyaa qiimihii ka galay qiimahaas ku jiray sheyga intii aad ku iibsatay legal fees ka sharciyadii collaboration-tii iyo xabihii iyo talintii iyo wixii kaaga baxay xagga sharciiga iyo filing fees ka diiwaan gelintii saddexdaas marka isku gayay waxay noqonayaan xal loo yaqaan marka maxay total cost ka galay marka way halkan waxay nagu jiray qayb ka ay marka maxay ay inta badan u dhacaan IFRS ka markeen ka hadlaynaa waxa dheeraadi noogu ah waxa loo yaqaan marka maxay capitalized cost marka capitalized research and development cost oo kala macnaheedu maxay halkan lagu soo dareeyay macnaheedu intangible asset ku xawayeen waa shay aan taabin karin laakiin aan intifaacsan sida sumcada patent tiga isticmaalaysa copyright ka waxyaabaha soo galaayo waxa loo qoray waxa loo yaqaan marka maxay intangible asset isbeen qoray way qaabkee loo falanqeeyay marka runtii waa meelo badan oo wax lagu qarin karo markii joogno waxa loo yaqaan financial statements iyo financial report hadda waxa sidoo loo falanqeeyay waxyaabaha aad u fiirsan oo afartan qodob ka mid ah runtii kow waxa deegaanka waxa loo yaqaan unrecorded intangible inay jiraan hantii aan la record gareyn aan goodwill iyo sumcad marka inta badan masuulta waa maxay misvalued waa laga macnaheedu si qaldan baa loo xisaabiyaa ama intii ay ahaayeen baa macnaheedu maxay ayaan la gaarsiin and most likely sidoo badan tahayna waa off balance sheet macnaheedu waxa balance sheet ka laga saaraa marka runtii waa deegaanka sumcada shirkadu lahayd miyey tahay intii rasmiga ahayd macnaheedu maxay miyey si qaldan loo xisaabiyaa misvalued macnaheedu waxa miyey laga sareysiiyey miyey lagu hoosiyey miyey ka maqan tahay waxyaabaha soo kale deegaanka way waxa runtii aad loogu fiirsadaa oo muhiim waxa la yaqaan super earnings in value badan laga soo drive kareeyo waxa loo yaqaan goodwill ka marka sumcada oo shirkadan tusaale ahaan kale waxa tiri sumcadeedu way korodhay waa sumcadu markasta ay kuu korodho hantida markay kuu korodho oo asadkaagu wuxuu kuu kordhaya dib waxay u dhigantaa income ku soo galay marka sumcada korodhay asadkii bay kordhinaysaa haddii asadkii kordhay macnaheedu maxay waa earnings weeyaan waxaad xoogsatay hantidaadu bay kuu korodhay value-keedu bay korodhay sumcadaas marka haddaba sumcadaasi goodwill-kaasi miyey tahay meel la xaqiijinayo suuqii miyey ka korodhay goodwill-kuna inta badan waxa weeyaan waa inta market price ku ka sarreeyo waxa la yaqaan marka maxay waa inta market value ku ka sarreeyo book value ama qiimaha lagu iibsanayo marka waxa kale aad eegaysaa amortization period ka muddada la xisaabiyo hoos u dhacda intangible asset ka inay ku jirto bias in kale waa inta badan waxay sameeyaan amortization ka yareeyaan amortization ka hadii la yareeyo expense ku markastuu yaraado faa'iidaha ku badato marka maxay inay badato marka dib eegitaan bad ku sameeynaa si hadii ay jirto wax loo yaqaan marka aad ugu yeedho ama loo sameeyo adjustment loo sameeyo runtii amortization ka inta la isticmaali karo patentiga inta ka la isticmaali karo wadamada qaar waxa sheegay waxa loo yaqaan marka maxay shuruucda tusaale ahaan kala sheega copyright kiisa waxa haysta 8 sano sheegaas oo kala haysta 12 sano sheegaas oo kala haysta waxa loo yaqaan marka maxay 20 sano way recognize goodwill goodwill waxa loo aqoonsadaa inay leedahay waxa loo yaqaan marka maxay limited useful life yaani cimrigeedu wuu gaaban yahay marka cimrigaas intee leeg noqon karaa runtii sumcadu dawo wax muddo yar kooban aad u kordhi kartaa muddo yar kooban marka macnaheedu maxay aad u yaraan kartaa marka labada dhinac way noqon kartaa marka advantages keda location waxa kamid ah yaani waxa goodwill waxa kamid ah meesha shirkadu ku taal waxyaabaha sumcadu kor u qaada market dominance ka shirkadu intay suuqa haysato waxa kamid ah competitive stance sida loola tartamayo halkii taagan tahay iyo taanka waxa kamid ah sales skills keda macnaheedu qaabka shirkadu wax u iibiso waxa kamid ah product acceptance bulshadu sida ay u aqbashay macaamiisha sida ay u aqbaleen product keda miyey la qabsaday macnaheedu waxaas oo dhan waxay saameeyaan isbeddelka ku yimaanaya changes ka marka isbeddelka waxyaabaha maadaama saameynaya waxay kala saameynaya waxa loo yaqaan marka maxay sumcadii marka runtii waxaynu eegaynaa qodobada muhiimka ah halkaan inoogu qoranay afarta qodob kow in la eego shayga ma si sax ah loo qiimeeyay mise waa overvalued mise waa undervalued mise balance sheet kuwa ka maqan yahay qodobka labaad super earnings ka yacni waxyaabaha earnings ka ka yimaada in la aqoonsado sumcadda miyey jirtaa mise ma jirto qodobka saddexaad in amortization expense ga dib loogu noqdo oo hadii uu baahan yahay adjustment in la adjustmo marka maxay fikiray ma inta badanna waxay sameeyaan way yareeyaan amortization expense ga si oo expense ga duu yaraadaan faa'iido marka maxay ay u badato qodob kale bad goodwill ka ayaa deega samaynaya waxa qaab aqoonsigiisa marka loo aqoonsamay way chapter kan runtii halkaas inoo dhameystiray yahay wasalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh